calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid ku soo dhawaada warkaabiinimo calansida media fadlan hadda nagu cusub tahay subscribe saar gombolka furu daa wararkii ugu dambeeyay waa habeenimo isniin soo galay suuqdaba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog xog xasaasi ah cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ka hor yimid tallaabo ay qaadeen qaar ka mid ah madaxda musharaxiinta mucaaradka sida xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre kana xumaaday kulankii ay la kulmeen qorqor sidoo kale filla soomaaliya ayaa soo bandhigtay markii ugu horreysay farmaajo oo xanaaq laga dareemayo iyo dhafar hogaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa ka hor yimid musharaxiinta mucaaradka ay la kulmeen madaxweyneyaasha maamul goboleedyada hirshabeelle iyo galmudug cali guudlaab iyo axmed qorqor cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayaa sheegay in kulankaasi uu ahaa mid aan habboonayn xilli aan la ogeyn mowqifkooda ku aadan weerarkii uu farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta matela labadaasi madaxweyne goboleed sida uu hadalka u dhigay hogaamiyaha xisbiga wadajir oo ka mid ah siyaasiyiinta lagu rasaasiyey waddada aada garoonka diyaaradaha isagoo dhigaya dibadbax nabadeed ayaa wax aan suuragal ahayn ku tilmaamay in shir doorasho lala galo ninkii weeraray hotel ay laba madaxweyne iyo guddoomiye baarlamaan hore degan yihiin qoraalkan uu hogaamiyaha soo dhigay bartiisa gaarka facebooka wuxuu sheegay in loo baahan yahay wakhtigani in keligii taliska laga badbaadiyo dalka iyo ummadda soomaaliyeed wuxuuna aaminsan yahay in qof walba oo ka hor timaada dhaqanka uu keli talisnimo ku tilmaamay inay gudatay waajib waddani ah iyo mid akhlaaqi ah ayuu yidhi ma habooneen in lala kulmo guudlaabi iyo qoorqoor iyagoo aan caddayn mowqifka ay ka taagan yihiin weeraradii wuxuushnimada ahaa ee farmaajo ku qaaday shacabka iyo siyaasiyiinta ay deegaanadooda matelaan waxa uula jeedaa guudlaabe iyo qoorqoor mana ahan in ay u kaysiiyaan in xaalku caadi yahay lana camiro shirka farmaajo waa xadgudub kale in muqdisho aan dibadbax nabadeed ka dhici karin la yidhaahdo ninkii shacabkii iyo raggii la tartami lahaa weeraray ayaa doorasho lagala xaajoonayaa taasina ceeb ayay tahay ayuu yidhi si kastaba ha ahaatee si weyn ayuu ugu carooday xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan cali khayre kadib markii ay la kulmeen guudlaawe iyo ninka lagu magacaabo qoorqoor hase ahaatee lama oga waxa uu ka yeeli doono dhinaca kale muddo dheer kadib farmaajo oo ka soo muuqday shirkii maanta uu la yeeshay maamul goboleedyada asiga taageersan islamarkaasina farmaajo xanaaqsan ayaa laga dhex arkayey madaxtooyada soomaaliya ayaa goor dhoweed oo maanta ay warmurtiyeed ka soo saartay shirkii maanta guddoomiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo kaasi oo ka qayb galayeen madaxda dowlad goboleedyada galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir shirka ayaa sidoo kale waxaa qayb ka ah ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble waxaana goobjoog ka ah wakiilada beesha caalamka uu hogaaminayay ergega qaramada midoobe ee soomaaliya james swam waxaana looga hadlay ismariwaaga doorashada farmaajo ayaa guddoomiyey kulan hordhac u ah shirka wadatashiga qaran ee ku saabsan dhaqangelinta tala soo jeedinta guddiga farsamada arrimaha doorashooyinka federaalka ayaa lagu yidhi qoraalka sidoo kale qoraalka ka soo baxay filla soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirkaasi diiradda lagu saaray xal u helidda caqabadaha soo wajahay fulinta heshiiskii 17-deed Sebtembar iyada oo la isku raacay in tala soo jeedin guddiga ay soo afjartay kala aragti duwanaanshihii ku aadanaa dhaqangelinta heshiiskii doorashada taas oo ka turjumaysa hor u socod iyo dimuqraadiyadda dalkeenna madaxweyne maxamed cabdilaahi farmaajo ayaa xusay dadaaladii heer federaal iyo dowlad goboleed ee loo qaaday horumarinta dowladnimada adkaynta midnimada shacabka soomaaliyeed iyo xaqiijinta xasiloonida siyaasadeed iyo amni ee dalka ayaa ugu dambayntii lagu yidhi qoraalka ay soo saartay filla soomaaliya shirka maanta ayaa waxa uu hordhac u yahay kulankii uu hore u iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday farmaajo kaasi oo uu isugu yeeray madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada dalka islamarkaasina ku taariikhaysnaa 18-19 bishan waxaa weli dalka ka taagan xiisadda ka dhalatay doorashada gaar ahaan caasimadda oo ay si weyn isku hayaan madaxda dowladda ee wakhtigeeda dhammaaday iyo musharaxiinta mucaaradka ee u tartamaya xilka madaxtinimada kadib markii halkaasi khalqal amni uu geliyey madaxdii hore iyo shacab aad u fara badnaa oo taageersanaa hase ahaatee lama oga wixii xigi doona inay kulankani ka soo qaybgeli doonaan axmed madoobe iyo saciid dani axmed madoobe ayaa shuruud adag ku xiray in uu ka soo qayb galo shirka uu iclaamiyey madaxweynaha wakhtigiisa dhammaaday farmaajo hase ahaatee wararkayna dambe ayaad ku daawan doontaan fadlan nala joog oo daawo wararkii ugu dambeeyay calansida media fadlan dib u daaw wararkeenii hore ee calansida media shir xasaasiya oo filla soomaaliya ugu socdo farmaajo iyo saddex maamul goboleed sidoo kale james swam ayaa ku soo biiray qoorqoor ayaa xali dacsi ugu tegay madaxdii hore ee dalka kadib markii madaxweyne farmaajo uu weerar culus ku qaaday aan ku bilaabay waxaa maanta shirka bilowday madaxtooyada madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday maxamed cabdilaahi farmaajo ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta madaxda maamul goboleedyada dalka galmudug hirshabeelle koonfur galbeed iyo guddoomiyaha gobolka banaadir sida ay ogaatay warbaahinta
waxa shirkaasi goobjoogka ah wakiilada beesha caalamka oo ku soo biiray oo uu hoggaaminayo ergega qaramada midoobay ee Soomaaliya James Iswaan waxaana looga hadlayaa arrimaha doorashada iyo xaaladda cakiran ee dalka ka jirta shirkan oo ay ka maqan yihiin madaxda Puntland iyo Jubaland ayaa waxa uu imaanayaa xilli ay kacsan tahay xaaladda caasimada dalka ee Muqdisho iyada oo maalmihii u dambeeyay ay ka dhacayeen rabshado u dhexeeya dawladda iyo musharaxiinta mucaaradka isla markaasina dawladda federaalka Soomaaliya ayaa awood u adeegsatay dad shacab ahaa iyo musharaxiintii mucaaradka wararka ayaa intaas ku daraya shirkani inuu hordhac u yahay kulankii uu hore u cilaamiyay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday kaasi oo isugu yeeray madaxda dawladda iyo kuwa dawlad goboleedyada isla markaasina ku taariikhaysnaa 18 ilaa 19 bisha isla markaasina 19 bisha ayaa xasuuq ba'an halkaasi ka dhashay kadib markii dawladda federaalka ay weerar ku qaaday banaanbaxayaal iyo musharaxiin ka aragti duwan si kastaba ha ahaatee lama oga shirkani wixii kasoo bixi doono dhinaca kale qoorqoor oo xalay tacsi ugu tagay xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed xasan cali khayre madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari oo qoorqoor ayaa xalay guryahooda ku booqday madaxweynayaashii hore ee dalka shariif sheekh axmed xasan sheekh maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre madaxweynaha galmudug ayaa xalay kusoo booqday gurigooda madaxweyne xasan sheekh maxamuud madaxweynaha sheekh shariif sheekh axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre ayaa lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxdooyada galmudug sidoo kale waxaa la arkay iyagoo isxuguraysanaya isla markaasna lagu soo dhaweynayo qoorqoor guryahooda qoraalka waxaa lagu sheegay in kulamadaasi la xiriira kala warqaadasho ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loogu gudbi lahaa marxaladda kala guurka ay xilligani uu dalka marayo qoorqoor ayaa lagu yaqaanaa inuu dallaal culus u yahay madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo isla markaasina mar allaale markii wax dhacaan qoorqoor ayuu u diraa madaxda kale kulanka madaxweynaha galmudug axmed cabdi kaari qoorqoor ayaa isugu jira kala warqaadasho xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii loo maarayn lahaa marxaladda kala guurka ah ee xilligani dalka uu marayo ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay hase ahaatee qoorqoor ayaa halkaasi tacsi ugu tagay wixii dhacayna ka raali geliyo maalmihii lasoo dhaafay ama maalintii jimcaha ee isla markaasina madaxweynayaashii hore gurigooda lagu xabadeeyey ama hoteelka ay deganaayeen lagu xabadeeyey sidoo kale xasan cali khayre cabdiraxmaan cabdishakuur warsame ayagoo bannaanbaxayana rasaas ooda loogu qaaday madaxweyne qoorqoor ayaa sharagelinkii dambe soo gaaray magaalada muqdisho si uu uga qayb galo shirka ay magaalada ku leeyihiin madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleed ee dalka qoorqoor ayaa u muuqda mid mar kale xal u raadinaya sidii laysugu soo dhaweyn lahaa fila soomaaliya iyo siyaasiyiinta mucaaradka sidaasi ayuuna xalay erga ahaan uga ahaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday ee farmaajo ee mayalka adag isla markaasina isku dhajinaya kursiga fila soomaaliya dhinaca kale mid ka mid ah fanaaniintii ugu caansanaa soomaaliya oo muqdisho ku geeriyootay allah u naxariiste faaduma cali nakruma oo ahayd fanaanad caan ah oo ka tirsan hobollada waabiri allah u naxariiste maanta ku geeriyootay isbitaalka martini ee magaalada muqdisho marxuumadda oo maalmihii u dambeeyey xaalad caafimaad oo la xiriirta cudurka safmareenka ah ee caabuqa 19 loo dhigay isbitaalka martini iyadoo ugu dambeyntii uu si weyn u soo ritay isla markaasina sababi geerideeda allah u naxariiste marxuumad faaduma nakruma ayaa waxay ahayd fanaanad qaran oo ka mid ahayd tiirarka fanka soomaaliyeed sida uu sheegay ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta maxamed xuseen rooble oo warka soo saaray geerida marxuumadda rooble ayaa ugu horreyntii geerida faaduma nakruma ugu tacsiyeeyey qoyskeeda bahda fanka iyo guud ahaan shacabka soomaaliya wuxuuna ku sifeeyey fanaanad qaran oo kaalin weyn ka qaadatay dhismaha qaranka iyo wacyigelinta bulshada waxaan qoyskeeda bahda fanka iyo guud ahaan shacabka soomaaliyeed uga tacsiyeynayaa geeridii fanaanadii qaran faaduma cali nakruma allah u naxariiste waxa ay ka mid ahayd tiirarka fanka soomaaliyeed waxa ayna kaalin weyn ka qaadatay dhismaha qaranka iyo wacyigelinta bulshada ayuu yiri rooble qoraal uu soo dhigay bartiisa gaarka ee facebooka faaduma nakruma ayaa ka mid noqonaysa hobollo iyo mas-uuliyiin caan ahay oo cudurka caabuqa 19 uu soo ritay kuwaasi oo ugu dambeyntii ugu geeriyooday gudaha dalka iyo dibaddiisa si kastaba allah u naxariiste bahda calansida media waxa ay leeyihiin allaha u naxariisto fanaanadii caanka ahayd qabrigeeda الله واسع يوم calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid